عبد الرحمن محمد عبد الله عرر قدوبيا حسبيا معارض كي وطني وصفر دلك ديبدي سامدوي كي قد بيكم غنا ايا سيدير اللوغسو دوية قرون كديارة دها اي هرقيس عقال انترناشنال اير وعانا كسو دوية مسوريين تا حسبيا سي يدد وين اذو بدن او كميدة تاقيرياش حسبيا معارض كي وطني اساقو الصعود لغا كوي ميد هل كاي كسو غيين تاقيرياش حسبيا اي ما انتو تاقنا سو دوين تيسا عبد الرحمن محمد عبد الله عرر قدوبيا حسبيا معارض كي وطني ayaa goobti loogu talagalay markii soo gaaray ayaa waxa uu halkaas ka jeediyay qodobad ka hadlaysa xaaladda dalka arimaha doorashooyinka ayaa waxa uu halkaas ka cambaareeyay qaar kamid ah waanada Soomaaliland iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo uu sheegay inay xiray yihiin gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa way dalkii hooyo muddo waxa ku maqnaa dalka Kenya halka waxa kula soo kulmay deesha caalamka aynu naqaano deeq bixiyasha ilaa 10 ka mid ah safaaradaha halka degan iyo ururka yigad waxaanu mahadnaqayaa dhammaan diblomaasiyiintii la kulmay iyo ururka yigad ba soo dhawayntii diranayd iyo wadahadaladii mira dhalka ahaa intaan waan uga mahadnaqayaa waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka kaalmooyinka horumarineed ee la siiyay Soomaaliland waxaanu kaba ka wada hadalnay arrimaha xuquuqda insaanka iyo isbeddelada ka socda gobolka ee siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaan meesha caalamka u bandhignay oo aan u cadaynay mowqifka xisbiga wadani. Waxaan horena marar badan ugu celcelinay shacabiguna ka dhareegsan yahay oo xisbiga wadani inuu doorasho diyaar u yahay. Waxaan meesha caalamka u soo bandhignay oo aan u cadaynay sidii aanu shacabiga reer Soomaaliland ugu cadaynay in xisbiga wadani doorashooyinkii baarlamaanka iyo tii golayaasha deegaanka oo aan la kala reebin ugu diyaar yahay waqtigii loogu talagalay iyo hadday maanta qabsoomayaan iyo inaanay dhaafin 2019-ka. Waxaanu kaloo beesha caalamka u bandhignay oo u cadaynay mowqifkii xisbiga ahaa inaanay doorashada ku kalaynin komishan ay kalsoonidii kala noqdeen. Maantana waa ku celinaynaa wadani ku geli maayo komishan uu kalsoonidii kala noqday doorashooyinka soo socda, laakiin doorashooyinka oo diyaar warqabtaan madaxweyne Riyaale maalintu ku wareejinayay kulmiyeen salada wuxuu yidhi waxaan kaga tegay dal midaysan iyo dad midaysan. Waxaa maanta indhihiina hor taalla oo cad inaan labadaa muuse iyo kulmiye midda loogu imanayn maanta muuse waxay leedahay khaatumo iyo Cali Khaliifa ma baahnin, leedahay awdal iyo saami qaybsigeeda uma baahnin, waxay leedahay waxa isku filan u cidiya kulmiye oo doorashadii gelaya, waxay leedahay taageerayaasha wadani iyo wadani midna uma baahnin. Xagee Soomaaliland lagu wadaa? Waxaan idin ku celinayaa mar labaad in Soomaaliland ay ku dhaqantay oo ku caanamaashay tala wadaag. Dastuurkeedu wuxuu ku salaysan yahay tala wadaag. Ma dhici karto in laba xisbi keligood u tashadaan doorashana wadanka kama qaban karaan wadani la'aanti kartaan inay dastuur ka tallaabsadaan siday doonaan ay yeeli karaan Muuse iyo Faysal. Inuu yahay doorasho inuu qabto waxa uu diyaar u yahay in la wada tashado, wuxuu diyaar u yahay in la wada tashado hadday isku dayaan inay ka tashadaan shacabiga. Shacabiga inta laga tashaday inay tashanaysaan markaas waanu soo dhaweynaynaa doorashadu inay qabsoonto 2019. Waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa in komishan madax bannaan oo u dhaha xisaabta in la sameeyo doorasho cadaalad ku dhisan buu xisbigu diyaar u yahay. Doorasho kasta diyaar uma aha. Waxaanu mahadnaqayaa dhammaan shacabiga Soomaaliland ee nabadda jecel ee wada tashiga jecel. Baan mahadnaqayaa, waxaan mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga wadani soo dhaweynta ballaaran ay halkan igu soo dhaweeyeen. Beesha caalamku waxay aad iyo aad uga walwalsan tahay kutumashada iyo tacadiga xuquuqda insaanka. Aad iyo aad bay uga walwalsan tahay. Waxaanu cambaaraynaynaa oo si weyn u cambaaraynaynaa xadhigga abwaanada inta la xidhxidho la iska soo daynayo iyo kuwa weli jeelasha ku jira
وأبوان باشا كمدياي يا عبد الرحمن كمدياي وأنو سوينو عن بارين عبورنتا صحافتا إيه هنجبالها إيه دقنينها لودي ريين تبعونو عن بارينينا وحنو عن بارينينا مسؤولين تحسبك إلا إسكحد حد أيو إيه إمبادان كمدتاهاي قولو هاد حي حسبك ووودن بي حالي عبد الحكيم قحنو وكتير سنقولو هاد حي حسبك وحنو دوان سوبر ديكي دونا damaan dadka wadani masuuliyiinta ka ama taageerayaasha ka ee xidhan ee jeelasha ku jira damaan saxafada aan soo bandhigi doonaa dhawaan hadii ay ka dhig walaalayaal waxaanu u baahanahay inaynu ku soo noqono dastuurka waxaanu u baahanahay inaynu dhaqanka Soomaaliyeed ku soo noqono waa ka warqabteen xisbiga kulmiye 9 bilood baa la sugay inuu xubin komishanka soo magacaabo lama oran kulmiye uma baahnin Soomaaliland waxay tiri kulmiye waynu baahanahay ee hal la doono dhaqanka Soomaaliland wakaas waxaanu diyaar u nahay doorashadii la mudeeyay 2019 inaanu galo oo aanu ku galo commission cusub oo kalsoonideeda haysta inaanu ku galeyno Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo Star TV Hargeysa.